irkeenii horta halkaasu maanta inoogu xidnaanaya maadaama uu shir dhaqan ahaa xaasidnimadu ninkeeda way tishaa marka hadaa adigu istiraahdo waxaas ishortaag dhibaatay kugu noqonaysaado inay ku galaafataa laga yaabaa waxaan runtii aad ugu faraxsanahay shirkii noo furmay ee awrboogays aynu halkan ka furay inuu maanta inoo xidhmay oo maaragtay ay taariikhdu tahay 14-kii suma 14-kii bishii 8-deedii bishaynu furay 14-kiina waa inoo xidhmay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala horta ka inoo barakeeyo shirkeenna waxaan soo dhoweynayaa qodobadii halkan laga akhriyay ee ka soo baxay shirka waxaana aan runtii ku maaragtay dadaalaya in qodobadaasi iyo sidii ay u hirgeli lahaayeen aan kala shaqeeyo cuqaasha iyo ergooyin iyo guddiyada la samayn doono ee hawsha gacanta ku haya maxaa yeelay waa laga yaabaa inay dee qaarkood waqti qaataan haddaan laga harin laakiin waxaan dhammaantoodba hubaa in ay wax hirgeli kara oo la qaban karo yihiin markaasaa darteed waan ku dadaalayaa inaan kuwaas kala shaqeeyo cuqaasha iyo guddiyada insha allahu tacaala hawsha ku hawlan waxaan ku boorinayaa dadka ganacsatada ah ee naalaya axmed ama qurba joogta ah ama aqoonyahanka ah in ay iyaguna sidaasoo kale ka qayb qaataan qodobada halkaa lagu gaadhay ee lagu soo bandhigay sidii ay u hirgelin lahaayeen oo ay uga qayb qaadan lahaayeen maxaa yeelay beeshani waa beel ballaadhan oo runtii awoodi karta haddii ay isu soo jeesato inay si fudud arrintaasi ku hirgeli karto markaa taana waxaan ku talinayaa oo aan ugu baaqayaa dhammaan qurba joog iyo qulqul joogba ama ganacsato ha ahaadeen ama aqoonyahan ha ahaadeen ama culimo ha ahaadeen ama waxgarad ha ahaadeene in ay maanta guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay qodobadaas u guntadaan sidii ay u hirgeli lahaayeen waxaan runtii aad u soo dhoweynayaa qodobada kuwa ku jira oo ay ka mid yihiin midnimada runtii midnimadu tusaale yar baynu ka soo qaadanaynaa maba fogeynayno midnimadu waa tii aynu laascaanood ku xoreynay khilaafkuna muxuu ahaa tii laynagu haystay buu ahaa wax kale ma jirin khilaaf baa inagu dhex jiray way iskhilaafsanayn idownay markaasaynu waxaynu iska kicinay cadowgiina haysta wax weeye arrimo badan baa jira oo wax weeye arrinta xaasidnimada layadanimaya oo la iska ilaaliyo waa wax weeye waa dheereyn lahaa calasaf wax weeye madaxweynaha waa ku tacadinay waa nin weyn laakiin sidaas waa qisa ku saabsan xaasidnimada mushkiladaha ugu badan ee dhacaan xaasidnimada ka mida nin boqoraa jiri jiray oo carabahaas oo waqtigii islaamka weliba oo wanaagsan nin shiikha oo wanaagsan baa u iman jiray oo ninkaa wacdin jiray kadibna ninkii albaabka u joogay ee maaragtay ahaa bawaabkiisa baa ninkii shiikha ahaa ka yaabay oo ninkan boqorka wuxuu yihi ninkaa shiikha ah ha celinina iisoo daayay ninkii kadibna wuxuu is yiri war ninkale dhe belaaya maxaa tolo uu ninkan ku qabaa arrimuu meeshaba kaa qaadaa waxbaa iskaga dhacay kadibna ninkii wuxuu ku yidhi waree dhe ha u gelin boqorka oo boqorku may maanta waan ku casumay buu yidhi anaa bal maanta ku sii casumay cuntuu usii sameeyey cuntadii buu siiyey tuutoon ku badiyey markii uu boqorkii u geli lahaa buu ku yidhi waxaad samaysaa boqorku afka toontu way urtaay ka yara duru oo maaragtay ha u dhowaan yuu kaa urinin boqorkana horu ugu sii sheego wuxuu yidhi ninkani suuquu maray oo wuxuu yidhahdaa boqorka afkiisaa ura kadibna wuxuu yidhi markii uu halka u tegay buu yidhi boqorkii mise ninkii kursi shuu ku fadhiisa uu yidhi soo dhowow markaasuu yidhi maya boqor waa xoogay buu yara durka boqorkii markaa jiq buu yidhi oo wixii baa galo wixii waa wixii laguu sheegayay
warqad buu qoray wuxuu yiri hal dilo ninka wuxuu warqada qaado oo meesha la tag kiyo islahaade ninki waa la xiraya oo waxba lagu soo sheegaya booridkii kula kulmay boorkii muxuu ku yiri buu yiri wuxuu yiri warqadan uu soo dhiibay ugu yiri meelaha la tag markaasuu yiri wariyaha tan lacag badan baa ku qoran markaasuu yiri wariyaha adaa mar walba isaga galan boqorkee kunka dinaar qaado warqada aniga ii dhi iska keen buu waayay kunkiisa iska qaata isna warqadiisii buu qaatay meeshii buu la tegay oo wax la yidhi halkaa fuul maxaa jira waa kusturkaa lagaa jaraya war maaha in aniga qof kalaa siti adaadii anigu garan maynu kasitee kasite unbay ku qoran tahay surka laga jaro halkiibaa surkii lagaga jaray sheekhiibaa ninkii sheekhaabaa ninkii ku noqday oo dee mar dambe isaga tegey waa yaab war hee maxaa sidee u baxsatay wuxuu yidhi ninkaasa wax igu sameeyo ninku muxuu kugu yo toon buu isiyo wuxuu ka sheekeeyey marka macnihii wax la yidhi xaasidnimadu ninkeeda way tishaa cudurkaas ha la iska ilaaliyo ilaahay baa subxaanahu watacaalaa raxmaddiisa qaybiya awooddiisa qaybiya qof buu dhaqaale siiya qof buu mansab siiya qofba wax buu siiya oo ilaahay subxaanahu watacaala u garta marka haddaad adigu istiraahdo waxaas ishortaag dhibaatay kugu noqonaysaayoo inay ku galaafataa laga yaabaa raalli ahaada waqtigaa gaaban ama waqtigaa yar waxaan rabaa inaan shahaada sharax weeye waaye shirkeennii horta halkaasuu maanta inoogu xidhnaanaya maadaama uu shir dhaqan ahaa waan ducaynayaa waxaan shahaada sharaf guddoonsiinayaa madaxweynaha oo runtii ay ahayd dee inaan taariikhdiisa ka sheekeeyo iyo halkii uu maaragtay gaadhay wax weeye sababtu waxay tahay dadkeennu ma yaqaan qofku wuxuu qofkii wax qabtay waxba uma yaqaanin waxaanay kala saari karaynin kii wax qabtay iyo kii aan waxba qaban baa kuu imanayo markaasaad isku mid ka dhigaysaa shirkeennii dhaqan ahaan halkaasuu inoogu xidhan yahay.